maamulka gobolka Sooriya laamaha amniga ayaa ka hadlay kooxo baastoorada ku hubaysan aan hoobteeda la aqoon kuwaas oo dhaawacay soo gaarsiiyay saddex ruux oo mid tahay haweenay waxayna sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira falkaasi dadna ay u soo qabqabteen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Sooriya booliska ayaa ku dhaliyay shacabka inay ka gaabiyeen kala shaqeynta booliska arrimaha nabadgelyada waxayna ugu baaqeen shacabka inay kala shaqeeyaan amniga magaalada waxa ka dhacay shil baa ka dhacay hal saacad markay ahayd 6 iyo ilaa 20 qiyaastan tablee hubaysan ayaa waxay soo weerareen niman meherad fadhiyay waxaan u geysteen dhaawac halisa laba nin baa la dhaawacay iyo gabadh baa hawlgalka falka lagu dhaawacay niman tabliyo dhalinyaro hubaysan oo baastoolada ku hubaysan ayaa weeraray ciidankuna dee markaa hawshan uu ku jiray suuqan uu ku jiray oo kulli xaalad baa dee magaalada ka jirtay ay dugeydeen horta booliisku qof qof uma gaaro dadka booliisku waa in yeel oo bulshada kasoo dhex baxday oo iyagu amniga way jirtaa dee amniga way xilsaaran yihiin laakiin meel walba ma joogaan ama magaalada ha ahaato ama magaalooyin kale ha ahaato ama degaamada kale ha ahaato ee gobolka ka mid a wax badanna waxbay ka qabteen falal badan bay ku guuleysteen oo qabteen gacan ku dhiglayaal badan bay qabteen qaybo aan lagu guuleysanina way jiraan laakiin waxaan isleedahay ama tabeelaha aada carabka ku dhufatay ahaato ama tan ahaatee hawsha inta badan waxaa iskale ilaa tan aan sheegayo dadka deegaanka kulley labadaa dhacdaa dhacay labadaa dhacdo waxaa laba dhacdo oo isku waqti dhacay ha ahaadeen laba dhacdo oo wejiyo kala duwan leh oo meelo gaara ka kala dhacay dhacdada laascaad gudaheeda ka dhacday dhacdadaa dhacday bay ahayd lagu dhaawacay saddexdaa qof labadaa nin iyo gabadhaa ayna fuliyeen dhagarqabayaashii dadkii la oran jiray sida anagu aan aaminsannahay maadaama ahaayeen dhallinyaro ku hubaysan baastoolada kulley booliskuna howlgal buu sameeyey dad badanna waa lasoo xuxlay baaritaankana waa socda bidmilaahi kariim rajadana waxa ay mataqaanaa warbixinta ama jawaabta cadna waxa la helayaa saacadaha soo socda oo laamihii dabagalka iyo baaridi waa gacanta ku haysa dhacdada kalena waxaay dhacday iyo sida waqtiga abaaraha shalay galab lixdii makhribe meelaha waxayna ka dhacday meel layidhahdo dabdheer una dhexaysa kalabayd dibataag iyo meesha leeda mataqaanaa dhumay iyadana waa dagaalkii qabaa-ilka ee koonfurta sool ka socday muxuun baa ku dhintay isna halkaa qofna waa ku dhaawacmay kulli hawsha ayada laftigeeda ciidamada qaranka ayaa aagaa jira iyagana waxay ku maqan yihiin howlgalkiisii lagu soo qaban lahaa gacan ku dhiiglihii ciidanka biliisku ma aha tirada dadka shacabka magaalada joogta ma leheka marka hore waa kow marka labaadna calaa waddo ama calaa mataqaana albaab uma qaybsamo inuu istaago marka saddexaadna shacbigii magaalada ku noolaa haddii aan ciidanka biliiska iyo laamaha amniga aan la shaqaynayn oo aanay kala shaqaynayn inay wixii ay arkaan soo sheegaan oo aanay kala shaqaynayn markay wax la qabtay inay markhaatigii furaan oo aanay kala shaqaynayn inay wixii wax dilaya ay qabtaan dee lama odhan karo waana ku fashan anagu in yar oo ka mid a dadka ayaana ama aanu booliis noqonno ama aanu noqonno mataqaana laamaha amniga aan noqonno in yaroo dad ka mid aanna soomaali waxa ku maamula tuug kula yaala tabtaada ma waayo qofka waxaan samaynaya waa tuug dhuumanaya wuxuuna samaynayaa waqti yar oo kooban oo ciidankii bileyska ama roondadii wareegaysay ay meeshaa bannayso buu ka faa'idaysanayaa laakiin dhaliisha ugu badan waxaa iskale shacabka magaalada jooga iskale dadkan samada kama imanaya guryahay degan yihiin guryaha laga kireeya qofku markuu wax dilo guri buu gelayaa markuu magaalada yimaado guri buu kusoo degayaa qof magaalada ku jooga ku xidhan yahay haddii aan markaa dadka aan la shaqaynayn maamulka aan la shaqaynayn lama odhan karo dimaag waa ku dhalinaya muddooyinkii u dambeysay waxaa ku soo laabanaya magaalada laascaan oo dilalka qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo haldoorka bulshada walow maamulka gobolka iyo booliskuba wadaan howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada laascaanood mawrid cali star tv laascaanood